waqooyiga deegaanka Aare Cadeeye ee gobolka Sool waxa si dardar looga socotaa wadada isku xidha deegaanada Yagoori iyo Aare Cadeeye oo ay gacanta ku hayso dhismaheedu company-ga Axmed Suudi Construction Company. wadadaas ayaa maanta waxa la dhigay wajigii labaad oo isugu jira daamur iyo jay. intii ay socotay shaqadaasi waxa kormeer ku yimid xogayaha dawladda hoose ee degmada Laascaanood Cabdiraxmaan Khadar Maxamuud isagoona indhayn ku sameeyay sida ay u socoto shaqadani. ugu horeyntiina gudoomiyaha shirkadda Axmed Suudi Construction Company Jaamac Ciise Yuusuf ayaa ka warbixiyay sida ay u socoto wadadani isagoona sheegay in ay dhismaheedu marayo gabagabo. nasaarna ilaahay nasaaray dawladdu nasaartay intii un banaano gudanayna wixii loo idmaday un baan xaqeedii marinayna hadii ilaahay ka dhigo maanta waxaanu bilaabaynaa in daamirkii maan bilownay iyo jaygii koobaad leedkii labaadna ma hadda aanu saaraynaa isla mar dhow. halkan waxaan ugu soo booqday xogayaha degmada Laascaanood maareeyo biyaha wakaalada biyaha ee Laascaanood baa halkan ugu soo booqday anagoo shaqadeedii iska wadana iyagana waa u mahadcelinaa dii amaanteena amaanayna anaguna waajibkeygii qaran baan gudanaynaa ee kii dawladdu nasaartay labadeediba. sidoo kale xogayaha dawladda hoose ee degmada Laascaanood Cabdiraxmaan Khadar Maxamuud ayaa dhankiisa hadalka qaatay. waa 27 bishii Tobnaad 2019 goobtan aan joogna ku sugannahay waa wadadii hore oo burburtay magaalada Aare Cadeeye. runtii waxa ka socota shaqo aad iyo aad u qiimo badan oo hagar la'aana oo maraysa imika gabagabadii. maanta waxaa la dhigay fayskii hore waa dhammaaday, fayskii labaad ayaa maanta bilowday oo ah in la dhigo daamirkii iyo jaygii koobaad. waxa uu haray wajaygii labaad iyo daamirkii labaad in la saaro dabadeedna xadhigga laga jaro. waxaa kaloo meesha ka muuqda oo yaalla moos loo dhigay si aad u cajiib badan oo loogu talagalay habka biyuhu ay u soconayaan dhan kastaba ay ka imaanayaan. meeshu waa biyamareen, waa meel biyamareena waxaa mara biyo aad u baaxad badan. biyaha nugaal iyo dhoodiyo gala ayaa meesha mara. taas waxay caddaynaysaa halkan mooska yaalla in yacni laga dadaalay inaan laamiga wax dambe oo waxyeelaa aanay soo gaadhin. intii aan uga mahadcelinaynaa hay'ad shirkadda Axmed Suudi Construction Company uga mahadcelinaynaa farsamada cajiibka iyo sida hagar la'aanta ay uga shaqaysay wadada tan way iyada lagu aaminay mas'uuliyadda saareed. waana wax si figeedin gali iyo taariikhda wax qabadka aad qabateen iyo tayadiisba waxay idin gelisay CV-ga Jaamac Suudi. waxaa la ku soo dhawow magaalada Laascaanood iyo wax qabadada aad la timi ee aad muujisay ee tayada leh. waa kugula shaqeynaa oo ku garab taaganahay. halkan maanta waxaanu ku nimi safar aanu ku indhaynayno oo ku eegayno shaqadan ballaaran ee waxtar kale halkan ka socota annagoo ahayn kormeerkaasi uu hogaaminayo xogayaha degmada Laascaanood Cabdiraxmaan Khadar Maxamuud Faarax Gaas. marka waxaanu halkan ugu nimi company-gan la yiraahdo Suudi oo gacanta ku haya wadadan Aare Cadeeye. wallahi meesha waxa ka muuqata waxa yaani hore u muuqan jirin shaqooyinkii hore la qaban jiray dalka laga qaban jiray shaqo ka bedelan ama company shaqada ka bedelan haya ayaa horta halkan runtii nooga muuqato. waxa weeye company-ga qandaraaskii uu qaatay waxa bedelan waxa weeye yaani qof bilaadan aan cidina jeegaraynayn oo isagu yaani runtii alla ka cabsigiisa iyo magaca sumcadiisa iyo shirkadiisa uu ka fikirayay baa halkan nooga muuqdo. dalka wixii uu qaatay inay isna wax xalaal u noqdaan wax muuqdana dalka uu qabto wax qabad noocaas ah horta waanu ku amaanaynaa. ugu dambeyntiina qaar ka mid ah shacabka deegaanka Aare Cadeeye ayaa u mahadceliyay shirkadda Axmed Suudi Construction Company iyagoona oo sheegay inay dayactir ballaaran ku samaysay wadadani. annagoo degmada Aare Cadeeye waxaan u mahadcelinaynaa company-ga Axmed Suudi. mahadi ilaahay bay u sugnaatay mahadi u sugnaatay mahad baan u celinaynaa. laamigu sidoo ahaa iyo hadda saaka sidoo yahay farad weyn baa u dhaxeeya. ilaahay isagana waajib khayr qaba aakhiriya adduunka ba ka mariyo annagana allaha noo calfo. shaqaalihiisa baabuurtiisa isaga ilaaha noo keenay intaba mahad baan u celinaynaa. الحمد لله رب العالمين كمبنيgu wuxuu qabtay laamiga iyagu jajabnaa
wuu xumaa buuntadu way xumayd baabuurtu way ku sigan jirtay waxa weeye si wanaagsan ba loo habeeyey kambani si wacan u tababartay iyo shaqaalihiisii iyo adduunkiisa nimcadiisii oo dhan baa hawl weyn ka qabatay wadadan isku xidha deegaanada Ari Cadeeye iyo Yogoori ayaa waddo ay markii hore ka muuqatay dayacaad u badan isla markaana ay dhibaatooyin kala kulmi jireen gaadiidka ku safra wadadaasi wadadan ayaa waxa hadda dhismaheedu u marayaa meel fiican isla markaana ku dhow gabagabo Walibaan Axmed Ciise Libaan qaran wararka telefishinka Somali News Ari Cadeeye waqooyiga gobolka Sool